اخري بل اديو قعدت ادي اخري اوكي شمس يا yeah. واسوم كي ودنبيي اوكي شمس ما مغا حسكي اوكي مركا سؤال بما اني ويديسي هاي كتلي يو معناها مالك سو معناها وان اوغا انا جعش هاي او عر او او معناها عرورتي دي ابود اتهاي او ما انكست ما انكست دي امانتا لكن وحا سببت ادي اي جعش هاي وقت ايشك هاي سؤال شي ما كينا جواب وهلو اي نقطي واقر سومان مركز سؤال شي جوابتي دي اي هنستان وقت ايا دي marka waa sabuutan ku jecelahay bal ereyada yare bal ereyada waa bacjiib bal ereyada yare ma qashin yar ayada marka su'aasha weydiin doonto adna jawaabtaad ugu celinay jawaabtan ana ka bixin doonaa okay marka bal ereyada ita taabsi ereyadu waxaan leeyahay waxaan ka hadlayaa ee horta runta quruxda ilaahay wuxuu awooray qurux quruxda laakiin waa laba nooc waa run mid waa een tusha physicalka kore muqaal kore midna waa gudaha okay fanaaniinta inta badan waxay amaaneen macnaha midna waa dusha sare midna waa qalbiga haa midna waa dhaxda internal wax laha soomaan marka fanaaniinta inta badan waxay ay ku heeseen iyagoo tilmaamaya quruxda oo banaanka ah sida sunkaaga dheer iyo gacmahaaga sidaas luquntaada dheer laafyahaaga iyo waxba saas dhaxdi kuwaasoo dhan way tilmaameen anigu marka anoo quruxdeedna rabin inaan tilmaamo laakiin waxyaaba aad ugu jeclaaday oo macnaha aan ku jeclahayba waa siduu ilaahay u abuuray iyo dabeecadaha gaarka ah bal kelmadahaadoo ku qeexaya kelmadahaadoo ku qeexay bal kelmadaha imay marka heesa saxaas tilmaamaysaa marka kelmadahaadoo ku qeexay kelmadaha waxaan leeyahay hanaanka quruxda iyo samayska saxnaan hufnaanta iyo xishoodka qadarinta fahanka iyo sirhaynta waa sababta aan kugu jeclahay kow mana qaawisid sintiyo saracyo laabtiyo kubkiyo xijaabkana waa saarataye waa sababtan kuu jeclahay iqaba haddaba waa tahay heesta daahir loof iyo dabcan taawsho wanaagsan Sababta aan ku jeclahay
Samir ka iyo tuqad kana wa sababtan ku jeclay.